daawad iyo ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe, saar kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Guuxa beesha ama beelweynta hawiye ma bedeli doonaa qorshaha doorashada ee filla Soomaaliya ee damacsanta? Isla markaasina warar xasaasi ayaa soo baxaya qoraa sare ayo siyaasadda dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu ku qoray guuxa beesha hawiye isla markaasina ee damaca filla Soomaaliya. Haddaba qabiilada ugu waaweyn ee beelaha hawiye ayaa shiraya isla markaasina kasoo horjeeda qorshaha ay filla Soomaaliya damacsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, shirkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa mudulood. Haddana waxaa la filayaa shirar kale oo isdaba jooga beelaha hawiye ugu waaweyn. Haddaba qodobadaasi ayaa maqlaysaan qodobo kale oo xasaasi oo ay noo soo socdaan daawada nala joog. Waxaa la tuhunsan yahay in filla Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo ku shubasho u eg, taasoo oo ay uga digayaan dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, sidoo kale beelaha hawiye isla markaasina kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Laba doorasho oo filla Soomaaliya gadaal ka taagan neyd ama gadaal ka riixaysa ayaa ka dhacay galmudug iyo koonfur galbeed ayaa tusaale ka sii bixisay waxa ay dowladda madaxweyne farmaajo samayn karto doorashada guud ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa horaanta sanadka 2021-ka. Sababta ay dowladda usoo dhistay maamul goboleedyada taageersan ayaa danta ugu weyn waxaa laga leeyahay loo arkaa in lagu soo saaro xildhibaano musuqmaasuq ku yimaada oo taageersan madaxweynaha si ay ugu codeeyaan isla markaasina halkaasi oo kusoo laabto madaxweyne farmaajo, maadaama halkaas la leeyahay xildhibaano musuqmaasuq la keenay isla markaasina doorashada la musuqmaasuqaya. Digniinaha siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ayaa gaaray in beelaha waaweyn qaarkood ay bilaabeen kulamo ay ku saabsan meesha uu madaxweyne farmaajo dalka ku wado ama halka u wado doorashada 2021-ka. Isla markaasina beelaha waaweyn gebi ahaantooda u badan beelaha hawiye ayaa shirar waaweyn oo muhiima qabanaya. Beesha hawiye oo loo tiriyo inay tiir u tahay dowladnimada Soomaaliya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa saddex shir oo kala duwan yeelatay beelaha mudulood, Habargidir iyo beesha Hawaadle ayaa dhammaantood qabtay shirar kala duwan oo ay kaga tashanayaan aayahooda siyaasadeed iyo meesha uu dalka ku socdo, isla markaasina iyo doorashooyinka soo socda haddii ay ku shubtaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka yeeli lahaayeen. Kulamadan ayaa yimid kadib hadallo kasoo yeeray madaxweynaha oo shaki badan dhaliyey ama shaki badan muujiyey, sida wareysigii uu siiyey TV-ga Universal asigoo jooga Addis Ababa oo laga dheehsan karo inuu doonayo muddo kororsi ama doorasho jidka saxda ah laga leexiyey isla markaasina lagu shubtay. Dhammaan beelaha waxay ka digayaan in doorashada laga leexiyo dhabihii nabadda, inay dhacaan wax aan lagu wada qanacsanayn, iyo in aanan yeeli doonin in la sii caburiyo. Tani waxay sii ifinaysaa, ayaa layidhi, jawaab celinta qabiilada haddii madaxweyne farmaajo isku dayo doorasho ku shubasho ah iyo inuu ciidanka dowladda u adeegsado xubnaha mucaaradka isla markaasina dagaal ku qaado. Xildheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in guuxa beesha hawiye uu bedeli karo qorshaha muddo laga shaqaynayay oo ah dhammaan xubnaha dowladda iyo ciidanka ay ka shaqeeyaan sidii farmaajo kusoo laaban lahaa wax kasta oo dhaca. Si kastaba ha ahaatee, geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuulayaan nabad iyo nolol inuu halkaasi farmaajo kusoo laabto. Waxaa loo badinayaa hadda farmaajo ka farmaajo ka fakarayo in laga fogaado isku dhac ay beeluhu hogaaminayaan haddii la qabto nooc doorasho oo hadda ay raadinayso filla Soomaaliya, kaas oo aan tala iyo matalaad fiican siinaynin siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha hawiye, ayaa layidhi. Shirkii shalay ay Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ama durraad ay ku yeesheen, aan dhahay halkaas aan ku celiyay shirkii siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo beelaha mudulood ay halkaasi ku yeesheen ayaa abuura dood ku saabsan waxa dhici kara haddii la isku dayo in la xayiro dhaqdhaqaaqyada iyo fursadaha siyaasadeed ee siyaasiyiinta beelahaasi. Shirkan iyo xaqiiqda in beelaha shiraya ay ku xoogan yihiin Muqdisho iyo ciidanka dowladda ayaa bedeli kara damac kasta oo filla Soomaaliya ay ka lahayd doorasho aan midaysnayn ama sax ahayn ama jidkeedii laga weeciyey. Si kastaba ha ahaatee, guuxa siyaasadeed ee beesha hawiye ayaa la rajaynayaa in filla Soomaaliya ay fikirkeedii bedesho. Waxaa qoraalkani u gaar yahay uu qoray Jibriil Cabdullaahi Cali Sow, Minneapolis, Minnesota, isla markaasina guuxa beeshaasi ifafaala siyaasadeed ka muujiyey. Dhinaca kale, Cumar Finish oo ka adkaaday hal arrin mas-uuliyiintii xilka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sano ah kadib dib loo hirgeliyey
kaas oo ka qayb noqon doono xoojinta adeegyada waxbarashada. Waxaana daahfur ka xafiiskaasi goobjoog ka ahaa waxa goobjoog ka ahaa ayaa la yiri hogaamiyaasha dalada waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Xarunta cusub ayaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne iyadoo ay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo bixin doonta adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah iyo in laga baxo baahida waxbarashada ee taagan, ayaa layiri. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntaasi ka kooban tahay, waxayna ku kala dardaarmeen madaxda xaruntani inay dardar geliyaan horumarinta waxbarashada caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa layiri. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay sida ay maamulkiisa uga go'an tahay horumarinta waxbarashada ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daladaha waxbarashada oo iska kaashanaya waxaa layiri waxaa inaga go'an sidii aan u soo celin lahayn waxbarasho tayo leh ee lacag la'aan ah. Xaruntani waxaana ugu talagalnay sidii loo dabooli lahaa baahiyada waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo la isugu xirayo qaybo qayb, ayaa layiri. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa faahfaahiyey dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyada waxbarasho ee dalka ka jira. Xukuumadda Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaan waxaa caasimadda ka fulinay dhowr mashaariic oo laga xoojinayo ama lagu xoojinayo adeegyada waxbarasho ee caruurta ay u helaan fursado waxbarasho oo la mid ah midii barisamaadka, ayaa layiri. Ugu dambeyntii, Cumar Finish ayaa u muuqda mid ka adkaaday dhinaca shaqada iyo hawsha adag oo uu qabto muddada kooban ee maamuladii ka horreeyey, iyadoo dad badan ay ku sheegeen inuu helay mashaariicyo horey loo diyaariyey oo dhammaantoodba gabagaba ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku guuleystay dhammaan madaxdii ka horreysay. Dhinaca kale, meydad mas-uuliyiin lagu dilay oo laga helay magaalada Baardheere ayaa warar dheeraad ka soo baxaya. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay halkaasi kooxo hubaysan ay ku dileen 3 nin oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi. Kooxo hubaysan oo heebtooda la garanaynin ayaa xalay guryahooda kala baxay 3 nin oo gudoomiyayaal ka ahaa xaafado ka tirsan degmada Baardheere. Raggani guryahooda lagala baxay ayaa saakay meydkooda laga arkay gudaha Baardheere, ayaa la yiri. Sida aan wararka ku helayno, mid ka mid ah 3 gudoomiye xaafadeed ayaa la gowracay halka 2 kalena lagu dilay rasaas, waxaana baxsaday kooxdii ka dambeysay dilka loo geystay gudoomiyeyaashaasi. Ciidamada ammaanka ayaa saakay howlgallo baaritaan ah ka wada degmada Baardheere ama maanta ka wada Baardheere ilaa iminkadan. Dilka 3 nin oo caan ka ahaa Baardheere ayaa cabsi badan ka abuuray gudaha degmadaasi, isla markaasina shacabka cabsi weynay ka abuureen. Maamulka degmada Baardheere ayaa weli ka hadlin dilka xalay loo geystay gudoomiyaal ka tirsan xaafadaha degmadaasi. Sida kale, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay gudoomiyaashaasi, isla markaasina ee dadka shacabka halkaasi ku argagaxeen. Maadaama la dilay dad madaxay, ayaa iminka waxaa la leeyahay dadka shacabka ah si fudud ayaaba iyagana loo dili karaa. Dhinaca kale, beesha caalamka oo doorashada dalka kala hadlay Xaliime Yarey kadib saxiixay farmaajo. Wakiilka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xubnaha ka socday qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shir ku yeesheen howlaha doorashooyinka soo socda ee bilaabanaya sanadkan dhammaadkiisa. Kulanka oo ahaa mid lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa looga wada hadlay tallaabooyinka xiga ee diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ah kadib markii madaxweyne farmaajo saxiixay sharcigii doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulanka oo lagu wadaagay macluumaadka doorashooyinka waxaa wada gudoomiyaasha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil iyo wakiilada UN-ka Soomaaliya Mason, ayaa layiri, iyadoo hoosta laga xariiqay xaqiijinta doorashada dalka sida nabdoon uga dhacdo, isla markaasina si nabdoon lagu gabagabeeyo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo dad badan siyaasiyiin ah ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karin sababo amni awgeed, ayaa layiri. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey ayaa sidoo kale weli la imaan
wax qorshe ah oo ku aadan habka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana laga cabsi qabaa inay waqti luminayso si xilli dambe ay u tiraahdo doorasho ma dhici karto, isla markaasina halkaasi madaxweyne farmaajo uu jaanis ku helo oo halkaasi uu ku helo inuu xilka kororsado. Si kastaba ha ahaatee, si cad looma soo bayaaninin ama dowladda federaalka Soomaaliya maysan ku dhawaaqin dalka in uu ka dhacayo. Madaxweyne farmaajo maadaama uu saxiixay inuu waxaa la doonayaa in filla Soomaaliya ay shaaciso dalka inuu isku diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah, kadib ayaa ummadda Soomaaliyeed u hagaagi doontaa halkii qaabkii ay doorashadu u dhici lahayd. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.